Muna Ahmed Jamaca waa gabar yar oo 10 sano jir ah, waxaa caloosha ka haleelay cudurka kansarka, kaas oo sababay in ay weynaato caloosheedu marba marka ka dambaysa. Kama seexato intaasi waxa u dheer xanuun joogta ah. Muna qoyska ay ka soo jeedo waa xoolo dhaqato ku nool miyiga, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay abaartii dalka ka dhacday. Hase yeeshee ma haystaan waxay dhakhtar ku geeyaan gabadhooda yar ee xanuunsanaysa. Aamina Cali Faarax waa hooyada dhashay gabadhan yar ee xanuunku haleelay, waxaana ay haatan ku haysaa Muna mid ka mid ah xaafadaha magaalada Ceer Gaabo, taasi oo ay qaraabadeedu degan tahay. Hooyo Aamina waxay muxsiniinta ka codsatay in ay soo caawiyaan gabadheeda si ay dhakhtar u geyso. Aniga waxa la dhahaa Aamina Cali Faarax, iyadana waxa la dhahaa Muna Axmed Jaamac. Anigaa dhalay marka 4 bilood bay sida ahayd xanuunkii uu hayay. Markaa wax intaa wax kaalmayna maanu helin, iyana saasay noqotay. Markaa way naga xoog weynaatay waxeedii, wax layidhi kansal baa haya, kansalkiina saan ogol anagu garan weyna, halkaasaanu iskaga haynaa. Gabadhaasoo eedadeeda baanu gurigeeda ku haysanaa. Markay ka dhaceen dheeg buu ahay, dheeggii waa buuraaday, kadibna wixii waa kaa ku bato intaa ku leekaad caloosheeda, sa dheeggaasoo soo galay. Dadka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inanta yar ee sida hadda idin Ilaahay iyo naha u gargaara inay noo gargaareen. Cumar Taleex oo ka mid a waayeelka qoyskaasi ayaa dhankiisa ummadda muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan gabadhaasi yar ee caloosha xanuunka kansarku ka haleelay. Dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa reerkaa danyartaa gabadha oo 4 bilood sidaa ahayd, reerkiina awooddiisa ay reer gaaban tahay, hantigii ay lahaayeenna uu ka baxay oo miyi ay ku dhaqnaayeen, iyada oo aan markaa wax awooda loo hayn, waxaanu ka codsaynaa dadka muslimiinta inay ka soo caawiyaan oo halkaa Ilaahay khayr buu ka siinayaa ay soo caawiyaan wax dhakhtar lagu geeyo iyo waxay nafaqo ka dhigtaanba. Haa, lambarada lagu soo hagaajinayaana waxa weeye waa 063-659-4047. Kan kale oo golista ah waxa weeye 090-758-6828. Lambaradaasaa lagu soo hagaajinayaa. Sidaa ayaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay soo caawiyaan si degdegana, insha allahu wixii taakulaynaya ay u daraynayaa inay si degdega ula soo xidhiidhaan. Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya amaba se uu soo gaaro muuqaalkani, waxaa laga codsanayaa inay wixii caawimaad ah ku soo hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceer Gaabo.